badaca waan idin hayna waxaa ka mid ah xaaladda magaalada dhuuso mareeb oo weli kacsan iyo rasaas goosgoos oo la cawa laga maqlay gudaha magaaladaasi. Dowladda Soomaaliya oo galabta ciidamo hor la geysay magaalada dhuuso mareeb iyo khasaaraha ka dhashay dagaalkii oo korodhe. Dowladda Kenya oo sheegtay in aanay jirin wax dacwad oo Soomaali kaga timid. Boqolaal muhaajiriin ah oo ay ku jiraan Soomaali oo ku sii qulqulaya dalka Giriiga kadib markii Turkigu uu furay xadku dalkaasi la wadaago. Milishiyaad hubeysan oo dad shacab dili dhaawac u geysay gobolka Mudug. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo maanta Muqdisho ku calay masaartay nabadoon. Ammaanka magaalada Nairobi oo aad loo adkay kadib markii soo baxday cabsi laga qabo weerar ay shabay ka fuliyeen gudaha magaaladaasi. Iyo hay'adda WHO oo ka digtay in coronavirus uu ku faafo dunida oo dhan. Madgala ku celi warbaliyo warran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka dee ma run baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhageyso wayna kaa hadaba mar kale habeen wanaagsan waa jimcad taariikhdu ay ku beegantahay 28-ka bisha 2aad Febraayo sanadka 2020 warkaani oo fidsan waxaa caawa diyaar wariyeena Farxiye Xuseen Cali waad maasantahay maxamed cali maxamed habeen wanaagsan ku soo dhawaada dhageystayaal warkaasi oo faahfaahsan xaaladda magaalada dhuuso mareeb ee gobolka galgaduud ayaa weli kacsan iyadoo rasaas goos-goos ah caawa laga maqlayo gudaha magaaladaasi dhanka kale dowladda Soomaaliya ayaa galabta ciidamo hor leh waxay geysay magaalada dhuuso mareeb iyadoona khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi uu kordhay maxamed cali maxamed ayaa dhameystiray warkan warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal socda ku dhawaad 24 saac kaas oo u dhaxeeyay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ururka Ahlusunna wal Jamaa'a isla mar ahaantaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan bilowga dagaalkan u dhaxeeyay Ahlusunna iyo dowladda ayaa xalay soo ambaqaadmay hase ahaatee dagaalkan xoogiisa ayaa dhacay barqanimadii maanta kaas oo sababay khasaare isugu jira dhimashada dhaawac isla mar ahaantaana soo kala gaaray dhinacyadii ku dagaalamay gudaha dhuuso mareeb iyo dadka rayidka lagu dul dagaalamay inta uusan bilaaban dagaalkan wali socda ayaa waxaa toogashay meel fog lagu dilay sargaal ka tirsan ciidanka sida gaarka u tababaran ee biliiska Soomaaliya loona yaqaan Haramcad xil uu ku sugnaa qaybta sare ee dhismaha wasaaradda tamarta iyo biyaha Galmudug oo sidaasi aan uga fogeyn xarunta xir inji ay gacanta ku hayaan Ahlusunna wal Jamaa'a warar madax banaan oo radio kulmi ay ka heshay magaalada dhuuso mareeb ayaa sheegaya in ugu yaraan 10 qof oo isugu jira dhinacyada dagaalamay dad rayid ah ay geeriyoodeen halka dhaawaca lagu sheegay inuu ka badan yahay 20 qof oo qaarkood la keenay magaalada Muqdisho mid ka mid ah dadka deegaanka waxaan kula xiriiray qadka telefoonka ee magaalada dhuuso mareeb isla mar ahaantaana magaciisa ugu soo koobay Cabdi sababo amni awgeed ayaa iga warramay sida haatan ay tahay xaaladda dhuuso mareeb saaka kalaadiyo bilaabay labadii saac meelahaas ilaa hadda waa socdaa hoobiye iyo beetel iyo maasi al iskuurida xaafadii ku dhacay oo dadka shacabka guriyay saaka xalasta u galaan ugu xiran yihiin adeeg ma jiro adama karsan quraacna ma isa karsan waa dhibaatiisan yihiin dagaal aad u xoog badan dhaca hadda dhimashada dhaawaca ciidamada ka warbixin kara magarad kii xalow kuraad joogay waana maamulka Ahlusunna wal Jamaa'a iyo dowladda waxay isdagaala ilaa saaka soo bilaabay ilaa haddeerna waa socdaa waana dagaal aad u xoog badan oo khasaare badan geystay dhinaca shacabka dhinaca kasaan noqoto kuwa dagaalana ayagaa laga xiriiray laakiin shacabku aad u dhibaatiisan yihiin waa qaxay wixii qaxay karaan waa qaxayn wixii kalena guri ay ku jiraan ilaa xilliga aan kula hadlayno hadda dowlad dadka u turkana ma hayno oo shacabka dhaqaaleyda culimo u diin shacabka dhaqaaleeyo u turana ma hayno ugaasiyo ma hayno nabadoonna ma hayno ilaahay ayaan u bandhignay madana hayo ilaahay ayaa naga duuqaadi kara magarad qaybo badan oo ka mid ah dhismaha xarunta xir inji oo Ahlusunna gacanta ay ku hayaan ayaa dhul kala dhigay kadib markii la isku weydaarsaday hubka culuuskaas oo sababay in gabi ahaanba qaybo ka mid ah dhismaha uu burburo halka sidoo kale burbur xoogan ay soo gaareen dhismayaal shacab ay leeyihiin iyo aqalka wasaaradda tamarta iyo biyaha ee Galmudug ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Muqdisho looga qaaday diyaarad ayaa ku biiray dagaalkan ka yara qabo haatan sida uu ku bilaawday ee dhuuso mareeb wali ka socda marka laga tago nabadda lagu baaqay ma jirto dadaal socdo oo colaadan dhuuso mareeb waxa lagu raadinayo sidoo kale isla maanta ku dhawaad 10 askari oo ka tirsan Ahlusunna ayaa la wareegay saldhigga booliska magaalada Gurceel kadib markii tacshiirad ay hubiyeen dhowr askari kana tirsan booliska Soomaaliya oo saldhiggaasi joogay kuwaasi oo ugu dambeeyay saga baxay halkaasi ciidamo ka tirsan nabadsuugada Galmudug oo qayb ka mid ah magaalada joogay ayaa durbay mid saldhigga iyadoo daqiiqado kooban kula wareegay saldhiggaasi kadib markay ka itaal roonaadeen askarti Ahlusunna mid ka mid ah dadkii goob joog u ahaa dagaalkan ayaa qasaaraha iga waramacaa maanta baa 4 saac iyo
أدمشن دقيقة إذا نتابع أصلا لما أهل السنة سلقوا مياردة بسم الربي هاي أهرينتي أو أحد يقصدين سلق استيشك قرعال وقرت مركة محا كدب دعي وقصارة دمشي الدواعة ودقال كاسد أحمر أهل السنة يدولد كدش كدب لينك ماشي جوغ النساء أياك وحالة استيشك بوليسك الغلوري كبعدنا نك اللي راغو السيد عيكو صبحان نمنك يميد أهل السنة هاي hal nimba ka dhintay ee nimankan kala ayagana labo dhimashadooda ayaa la sheegay waa jirtaa guriga iska xiray ee la soo bixiyay ee haddana ciidamada dawladda haysta magaalada ugu dambeen ee sawir bal xaaladda guud ee magaalada Gurcaal caawa sida ay tahay magaalada Gurcaal waa tagana meel dagaal ka dhacay ninkii leeyahay waxay noqonaysaa waa la kala xarra oo ninkii leeyahay dartan qaxda iyo xun jira laakiin qofal baxadiisa ku jira xilcilna waa magaalada 10 sano kadib magaalooyinka dhuusmareeb ee Gurcaal ayaa caawa dadka ku nool waxay ku seexanayaan jabi ka duwan 10 sano midkii ay ku naaloonayeen madaxweynihii hore Galmudug Axmed Ducaale Geel Xaaf iyo wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa ku baaqay in la joojiyo dirirta ka taagan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya boqolal muhaajiriin ah oo ay ku jiraan Soomaaliya ayaa ku sii qulqulaya dalka Greece kadib markii Turkiga uu furay xadka uu dalkaasi la wadaago. Hanad Maxamed Karama ayaa dhamaystiray warkan. Kadib markii Turkigu ku dhawaaqay inuu xuduudaha u furay qaxootiga ku sugan dalkiisa ayaa waxaa la arkayaa boqolal muhaajiriin kuwaas oo Soomaali ku jiraan oo dhaqaaqaya dhanka xuduudda waddanka Turkigu la leeyahay wadamada Greece iyo Bulgaria si ay uga tilmaamaan qaarada Yurub. Muhaajiriintan ayaa 14 saac ay la soo dhaafay waxa la arkayaa iyagoo magaalooyinka waaweyn ee waddanka Turkiga sida Ankara, Istanbul ka raacaya baabuur lagu tagalay in dadka muhaajiriinta ay geeyeen xadka waddanka Turkigu la leeyahay waddanka Greece sidoo kale muhaajiriinta qaar ayaa isticmaalaya lugtooda iyagoo doonaya in ay tagaan xadka waddanka Turkigu la leeyahay wadamada Greece iyo Bulgaria si ay uga tilmaamaan qaarada Yurub arintani ayaa timid kadib markii saraakiil sare oo ka tirsan xukuumadda Ankara ay sheegeen in ay hadda kadib aysan u hoggaansami doonin heshiiska sanadkii 2016 la galeen midowga Yurub heshiiskaas oo ay xakamaynta muhaajiriinta soo galay Yurub iyadoona xilliga ay kala saxdeen dawladda Turkiga iyo midowga Yurub dawladda Kenya ayaa waxay ka hadashay eedeyntii cusleyda shalay uga timid dawladda Soomaaliya oo sheegtay in Nairobi ay fargelin xoogan ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in dawladda federaalka Soomaaliya ay ugu yeerayso dawladda Kenya in ay si degdeg ah u joojiso xad gudubyada ka dhanka ah madaxbanaanida Soomaaliya iyo falalka xasilooni darada ah ee ay ka wado xuduudda labada dal. Afhayeenka dawladda Kenya oo la hadlay idaacadda BBC da ayaa waxa uu sheegay in Kenya aysan wali helin dacwad rasmi ah oo kaga timi Soomaaliya marka laga reebo war saxaafadeedka lagu baahiyo warbaahinta. Waxa uu sheegay in haddii Soomaaliya ay dacwad qabto ay tahay in ay soo mariso safaaradda Kenya ay ku leedahay Muqdisho. Kama hadli karno waxyaabaha ku qoran war saxaafadeedka ilaa iyo haddana ma lahan wax naga soo gaaray dawladda Soomaaliya kamana hadli karno waxyaabaha ay ka waramayaan warbaahinta marka wax dacwad ah oo soo waa naga soo gaaray Soomaaliya haba yaraatee ma lahan ayuu yiri oo ah mas'uuliyadda miisaanka leh gala qayb qaadataan dadkii waxaan hortiina ka balan qaadayaa insha Allah in mas'uuliyadda ee idmaday cadaalad ku jirto dhammaan ummadda Soomaaliyeed uga baaqaya nabad iyo horumar gaar ahaan dadanka in uu imidoobo dhanka wanaaga waagaag hadii aan dib ugu laabano wararka magaalada dhuusmareeb haye maxamed cali maxaa soo kordhay ama santa farxiyo magaalada dhuusmareeb wararka hadda naga soo gaaray waxay sheegayaan in xaaladda magaalada wali ay kacsan tahay xarumo muhiim ah magaalada ku yaalana ay la wareegeen ciidamada dawladda wararka qaar ayaa sheegaya in xarunta xir injay la wareegeen ciidamada dawladda imanka waxa qadka si toos ah ugu jiro wasiirkii hore ee galmudug tar dhuleed wasiir soo dhawo bal waxaad iga warantaa xaaladda maadaama aad taafiyeen galmudug bay iga waran xaaladda guud ee magaalada iyo wararkan sheegay in magaalada xaaladeedii ay yara soo qabowtay kadib markii aad xarunta xir inji la wareegteen iyo si guudba in xubno ka tirsan arusna ay soo dhiibeen ayro ma san tahay weey dhacay waxa xun hay maanta iyo xalaba magaalada xaaladeedu waa degan tahay ee qalalaaso iyo khas laga soo gaabiray xir inji ayaa socday ilaa xalay ilaa maanta
ila sanliga sadex xaalad waa degan tahay waa hadda xabaar oo dhacaya ma jiraan aragtidayna ila in dhamaan ee hawlahaas inay soo gurgoodaan saarajeeyno ayadoo wax dhib oo dambe iyo waa khasaare ay deegaanka iyo dadka midna gaarin waaya marka hadda magaalada caa waa degan tahay waxaad ii sheegtaa xarunta xir in jihada ayaa ku sugan wallahi arintii waxa ku jira wali macallin maxamuud iyo xirtiisii ama tiimkiisii laakiin xabada iyaga waday waa hadda dowladda galmudug waa xabada ma wadin sala socota ilaa xalay weerar ilaa maanta iyaga waday laakiin waxaana jeedinaa xaliyaha soo dhow isbeddel inuu dhacay inay wararka qaar waxay sheegayaan in askar ka tirsan ahlu sunna dhanka dowladda ay soo aadeen maxaad nagu sheegataa wararkaas walaal dhalinyaro badan oo la qalday oo lama habaabiyey ayaa dib u soo laabatay faahfaahintana madal xadda nabaddu leedahay iyo dowladnimada iyo deegaanka inaan dhib ka dhicin arrintaasi way socotaa waa la soo dhaweynaya haddii aad nucid walba oo dee wadada qaldaneed iyo dhibaatadii deegaanka loogu adeegsanayo garatay inay walaa ku bedelaan xaaladahaasna aada iyo aada u socdaan waana rajaynaynaa in inta hartana ayadoo wax dhibi dhicin ay arrintaasi si fiican oo qayb laga dhibaatada leh ma waxaa jira wadahadal idin socda idinka iyo ahlusunna wadahadalkita annagu mawa dee toojinada ilaa bisha kudwaad madaxweynuhu naa dee madaxweynaha la doortaba wadahadalka waa lagu jiray wadahadalkan ka hadlayo kaasina waa loo diray xilli walba saacada garab hadalku waa socdaa wax walbana in wadahadal iyo xal iyo nabad lagu dhameeya anagu aan keenaynay waayo marka saacad iyo xilli kastaba iyo maalin aan ka dhexgalo wadahadalkan ka hadlayo waxay tahay mid lagu xasilinayo hadda dagaalka Sacuuday oo hadda aad soo gabagabaysay sida aad sheegaysaan ma waxaa jiro wadahadal oo dhanka telefoonka ama wadahadal oo nabadoona iyo odayaal ay ku jiraan oo arinta xal lagu raadinay maadaama gacanka hadal ay tagtay adeer wanaagu de horana dibku waana wadin haddana dhibka ma wadno xilli walba ay saacadu baro hadalka iyo inaan deegaankaas dib ka dhicin iyo inaan dadku isdilin dowladdu waa ka shaqaynaysay odayaasha dhaqanka iyo dadka garadkan oo ka shaqaynayeen haddana barnaamijkaas waa lagu jiraa qaybo ka mid a dad badan oo deegaanka kamid ahaa arrintaas ku jira deegaanka ku jira cid walba oo xal keeni kartana waxay u fasaxan tahay dowladdu ogoshaa inay xal ka keento nimanka iyo jigu jira waayo ku soo gabgabeynaya ugu dambeen bal waxa ii sheegtay khasaaraha ka dhashay dagaalka ka dhaca dhusmareeb khasaare waa jiraadeer oo dhimashada waa inta wuu jiraayaan waa qasab waa meel lagu diray tiro rasmi ma haysaa barakacna waa jiraa oo dadku dee magaalada ka barakacan arrintaasna oohaan dee muddo dheer ka dhigaynay kana hadlaynay nabadda iyo wadahadalka iyo in arrintaasi xal keensa lagu dhameeyana aan ka codsanaynay macalin maxamuud iyo rag la jooga aada baan ugu xunnahay wixii dhacay waa waxaan isleenahay waa wax dee aan maanta waayo marka dhibaatadaas maanta dadka u dhacday deegaanka u dhacday afayeen tiro rasmi ma noo sheegi kartaa oo khasaaraha walaalow maya dee tiradaas waa doonaa diraadno dibaa sheegi doonaa laakiin kulley waa jiraa khasaare waa dirayo kartaa meesha ka dhaca khasaare waa imanaya waayo ku mahadcelinaya waayo ma aasan tahay waayo dhegeystayaalkaasi wuxuu ahaa afayeenka galmudug taardhuleed markan waxaa dib inkugu celinayaa farxiyo oo inoo soo baqaadi doonta qeybaha kale warkeeda cadda ammaanka magaalada Nairobi ayaa aad loo adkeeyey kadib cabsi laga qabo in al-shabaab ay weeraro ka fuliyaan dalkaasi maslax abuukar xaaji ayaa dhammaystiray warkan booliiska kenya ayaa wada dhaqdhaqaaq aad u xooggan oo ammaanka caasimadda ay ku xaqiijinayaan iyadoona meelo badan oo ka mid ah caasimadda nairobi lagu arkayay tan iyo xalay saqdiga dhexe ciidamo halkaasi lasoo dhoobay kuwaasi oo si gaar ah taxadir uga muujinaya ammaanka horey nairobi waxaa uga dhacay weeraro kala duwan oo dhiig uu ku daatay islamarkaana weeraradaasi intooda badan waxaa sheeganaysay al-shabaab oo gudaha dalka soomaaliya ka dagaalanta bayaan ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee dalka Kenya ayaa waxaa lagu baahiyey barta internetka ee safaaraddaasi iyadoona digniin looga soo saaray weeraro argagixiso oo ay suuragal tahay in lagu qaado hoteel weyn oo ku yaalla magaalada Nairobi safaaradda Mareykanka ee Nairobi ayaa soo saartay digniin xoogan oo ku saabsan weerar argagixiso oo si weyn loo qorsheeyey oo halkaasi ka dhici kara gaar ahaan waxaa lagu sheegay qoraalkan in mid ka mid ah hoteelada ugu caansan Nairobi lala bartilmaameedsan karo
bayaanka safaaradda ayaa sidoo kale looga digay muwaadiniinta Mareykanka iyo guud ahaan dadka Kenya ku nool inay feejignaan dheeri ah muujiyaan. Weli lama oga hoteelka weerarka lala damacsan yahay, hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay inuu yahay hoteel caan ah oo ay ku badan yihiin dalxiisayaasha iyo dadka safarada ganacsi ku jooga Kenya, ayaa lagu yiri qoraalka. Safaaradda ayaa ku boorisay muwaadiniinteeda Mareykanka inay muujiyaan feejignaan dheeri ah marka ay tagayaan hoteelada ama ay joogaan hoteelada, isla markaana ay ka fikiraan halka ay ku baxsan karaan marka xaaladda ay adkaato.